السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا جوا لك هنا بشكة بالشراوي اللي هلو سود بهذا يوتيوب شانل كيجا ها كل إنسان يجا برتين مرة والمحج على هنا يدي سو بنيجا وحياة وبرشة فايدة له هدي أتاه مرة كي كور إنسان سو بوقت يوتيوب شانل كينا فضلا هيلو هنا سبسكرايب بع كسي فيديو هن لايك ري هذا وما سنتها بشكة بشير وحرنا أنتو سنة كده مانين شنكونو سبسكرايب هنا كارنا مرك إن شاء الله sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mostly dadka say u badan yihiin jiimka ma karaayaan waxayna rabaan inay miisaanka iska dhimaan ayagoo noo far dhaqaajin meel aadin ayaa waxay rabaan inaan miisaanka iska dhimaan marka maanta waxaan kula wadaagi doonaa hal shay oo basiid ah aad samaynaysid lacagna kaaga baahneen wax kaa gala qarashna ma jiro gurigaagaad ku samaysanaysaa aan soo qaadin miisaankana aad iskaga dhimi kartid haddii aad shaygaas keliya aad samaysid maalin kasta 100 jeer shaygaas muxuu yahay shayga marka ugu horeysa waxaa soo qaadanaysaa xarig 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 marka lagu dhahana xarig yacni waxaad ku samaynaysaana kuu sheegay xarigga horta waa noocan ruubka la yidhaahdo xarig kaboodka xariggan horta kan sidaa loo lagu keenaa waa la sameeyaa adiga laakiin uma baahnid isla kan inaad soo iibsato xarigga oo dharka lagu maro meel walba laga helaa xarig dheer sidan ilaa iyo mid I think waa 2 mitir ay soo gadanaysaa markaad soo gadato kadib xarigga waa kan marka xariggan adoo gurigaaga ku jira ayaa waxaa samaynaysaa waad ku boodboodaysaa haddaad taqaano xariggan sida loogu boodboodo waa samayn kartaa maalin walba waxaa samaynaysaa 30 daqiiqo haddii aad 30 daqiiqo karin xitaa maalintii adiga 100 jeer camal mid kale mostly dadkana markaad aad u culus tahay in ilaa isma qaad qaadi kartid sama si kaloo fudud oo waxaa jirta aad samayn kartid xariga inta saan u qabato xariga ay waxaad u qabanaysaa sidan sama marka saa u qabato yacni adigii ayaa dhaqaaqaya qof booday laakiin adiga dhinacaaga ayaad ku dhufanaysaa xariga sidan gacanta ku wareejinaysaa muhiim aha inaad xarigga aad ka boodid ma fahanteen marka waa basiid orodka xitaa wuu ka khatarsan yahay waayo jirkaaga dhan isla dhaqaaqaya xariggan keliya haddii aad joogtaysid miisaan aad badan wuu kaa dhaca mostly aniga xitaa guriga uu yaala waayo waxaan u isticmaalaa xariggan waayo boodigaaga dhan orodka maalinta ordi karin guriga adoo gurigaaga joogba soo qabsanaysaa khalaas san أو سمين الساعة عادي أنت تكريس هل كي مراني مركا قبطة بغل جرى سمية بغل جرى وحرير بغل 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 ساسر وغلا كنتون طوان طوان أنت سمين كرتا مركو وريسة قسم ما اعترب بدا إنا سمين سوا حاكا ولكن أنت اعترب دير عب سكوت إبي لهيدا هل مردالي لهيد طوان طوان أو طوان جرى سمين ساكا ولكن مركا حريقا فائدة آد أبادن أيولية أنيغا فيديو هذا دعوانا أنيغا نوحا سمينا معلم والبو boqol jeer xarigan asigana waxaad ku daraysaa challenge-gan asigana challenge horan ugu jiray tii bushabka la sameynaye maalin kasta 300 jeer aniga hadda aragtaan xoogoo ka horaan dhameeyey 150 habeenii ahayd maadaama marka maanta jiimka aaday waxaa soo sameeyey 150 haddana 150 ayaan sameeyey marka waa seexaraba video xilliga ay sameynaya waa waqti dambe marka roobow wejiga xitaa daldala ka muuqdo by the way adii muhiimadu waxaa waay inaan idinka wax ii soo gudbiyo wax wanaagsan aadna ka faa'iidaysaan marka xariggan ayaan hadda challenge-giisa idin hayaa maanta qof walba adiga haddii aad culus tahay jiim aadan tagi karin gurigaaga aad joogto adoona qarash waxba iskeelinin aadana fikirin xariggaana soo gadanaysaa ma ordi kartisaa inaad baxdo bannaan aad ku socoto ma karaysaa gurigaaga kan bixi karaysid waad cabsanaysaa maanta mostly dadka qaar waa naqaana haddii ay maanta u baahda inay jimicsi wax sameeyaan ama orday bilaabayaan laba bil kadib inay ka xiisaan amaba ay kari waayaan laakiin kan guriga uu ku yaala xarig xataa muhiimaha xariga dharka ama xarig ama whatever fiilo waxun baad soo qaadanaysaa yacni dhinacaagun baasaan wareejinaysaa adigana waad yara boodboodaysaa gurigaagadoo taagan waayo asiga laakiin tira ayaad ku wadaysaa iska sooco la marabo markii uu hadaan 10-10 ayaad u samayn kartaa ugu yaraan 10 ka yar ha sameyn 10 jeer sameynaysa waxaan daqiiqad ka yarnaaso 10 jeer kale haddaan dhinacaan kale sameyn
oo marba saas u sameynaysaa hadii aad la qabsato aad karaysana inaad marka dambe isku day laba laba jeer saddex jeer inaad ka boodi karaysid aad lugaha ka hoos marin karaysid oo jirkaagana kor u kaciisid marka ayadan aad miisaanka kaalima marka hadii aad ahayd qof jeclaa inuu miisaanka iska dhima xishoodna ku jiray aadna banaana aadi karin haddii noqon lahayd jiim haddii noqon lahayd inaad banaan kusoo yaro socoto marka xariggana ay xal ku ah samayn xariggana muhiim ah inaad kan hadda aniga hayo waa tusaale ahaan baa idin kugu soo qaaday xarigga kan dharka lagu warto kuley waan aqaanaa caangariga ma aragtay oo dhir aada ku dheer intaad laba mitir ka jarato unbaad sigaad samaysan kartaa meesha oo labada suusan u kala furan intaad dab yar isku dejisa kuley waa taqaanaa saloo farsameynaya kuley suusa kaga dhaqaaqa ama inaad isku xirto laba mitir oo kale marka asigunbaa wareegsanaysaa kaa badan waa isku mid yani tan waxaa loo suu sameeyey yani waa xarigga unti haddaad doonto asoo caangariga jir nooc kasta marka wax aad ku anfici doona haddaad qof weyn tahay haddaad qof yar tahay aad hilib leedahay rag iyo dumar labadaba aad ugu fiican yahay marka caafimaadka horta jimicsiga lagu sheegaa in caafimaadkaaga ku jiro adaan u baahan caafimaadkaaga ku jiro haddaadan jimicsi badan sameynin mar walba waxaad noqonaysaa qof yani oo stress ama daalan ama caajis waxyaabo badan leh marka si aysan saas u dhicin mar walba xariggan isticmaal muhiimaha inuu jim tagto sida shahadada uu yaro dheer yahay maadaama kaamaradu u sameeyey waxaa samaynaysaa marka intaasoo u qabata marka kale saanaad dooranaysaa yacni just was boodaysaa laakiin xariggii unbaa sidan u wareejinaysaa maarta saanaad wareejinaysaa xarigga muhiim maaha inaad aad ka hoos boodo ma garateen xariggan horta waxaa loogu talgalay waa laga boodaa laakiin marka ugu horeysa intaada haddii aadan garanaynin ka booditaankaas xilliga ciyaarta caruurta la ahaa aada iskoolaadka iyo xaafadda uu ku ciyaari jirin iyo qabanta la laakiin adig ahaan haddaadan garanaynin muhiima booditaanka haddii aad dhinacaaga saan dhahdo oo saa wareejis gacantan aad saa wareejis waa same life inaad kii caadiga aad samaynayso oo kale ma garateen marka isku day xariggan wax badan u kaa saacidaa xitaa haddii aad tahay qof calool leh oo jiimka sameeya laakiin oo murqaha caloosha leebalo inuu dhiso haddii aad xariggan aada joogtaysid wax badan uu kaa saacidi doonaa asigana sidoo kale xariggan wax badan oo dadka xataa any exercise qof walbo jimicsi nooc kasta hadduu orodyahan yahay hadduu footballer yahay hadduu yahay feeryahan wax walba xariggan waa laazim inuu sameeya had dadkaana aragtaan maxamed cali kalaay qabiib magtaysan dadka oo maasha allah muslimiinta oo feeryahanada mostly kana isticmaala waxay ku training gareeyaan waa xariggan waayo xariggan adigoona gurigaagana ka dhex bixin ayaad waxaad jaraysaa kilomitir aada u badan oo wax lasoo fuday waayo asigaad ka boodaysid jirkaaga caloride badan ayuu gubayaa baruur badan ayuu shiilayaa marka xariggan xariggan waa wax aada u wanaagsan marka maanta waxaa jeclaystay inaan xariggaas idin la wadaago marka i hope inaad waxun ka faa'iideen dadka way jecel yihiin inay miisaanka dhimaan laakiin waxay u baahan yihiin qof dhiirigeliyo oo dhaqaajiyo oo wax u sheego oo hooska galo sideedana exercise-ka lagu sheega hilibka lagu sheegaayana hal bil bisu kuu koraa haddii aa hal bil a wax exercise ah ama raashinkaaga aadan controlin calaa tuul adoo waxaa arkay calooshii oo kusoo yar dhacday kiliyaha ilaa laabi meelaha kasoo baxa soo marka say saas mar walba dhexin xariggan guriga iska soo dhiga intaa soo dhigato subaxii mar aad guriga joogto xilliga mostly waqti badan oo heshaa sabaa taleefankiiad ku mashquusho marba taleefanka adoona isticmaala xaggan kuu daaran yahay halaa iska waraa adoo qofkiina u jawaabaya waxaa samaynaysaa xariggaana soo qaadanaysaa gurigaaga ku dhex jirta meelba ma aadinba dhadhadhadhadhaa guriga dhexdiisa leba isbaceba kaama baahna marka waa kaasaa ha iloobin dadaalka hala badiyo exercise-ka caafimaadkeena ku jiro marka waa kaasaa maanta waxaa jeclaystay intaasina idin leba haddii aad wax ka faa'iidi videogan asxaab badana u baahana jiro oo hilib dilay oo dad waaweyn aad taqaano oo u baahan in la dhiirigeliyo oo videoga laakiin haddaad u geys usii sheergelaysid adigna asxaanay aad ka helaysaa waayo gaarsii ayagoo laga yaaba qof oo moraal hayay ama meel maqaraa maskaxdiisa hadduu videon daawo inuu soo noqdo ay dhiirigelin motivation u noqoto marka waa kaasa waxa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu peace and love nabadda aa ka shaqeyna